marka ugu horeysa ee geed socodka ciidankan si lagu aasaasay waad ogtihiin waxa lagu aasaasay duruufo u gaar ah deegaanka oo markii dambana markii xaaladii dowladnimada ee dalku ay sii khalkhalaysay meel kalena ka bilaabatay deegaanku wuxuu soo maray baan malaynayaa madaxweynihii 13-aad baan ahay 10 madaxweyne oo iga horreysay deegaanku isagoo hay'ad amni oo booliis leh yuu jiray wuuna shaqaynayo deegaan caadi ah hal madaxweyne ama madaxweynihii iyo badh aduu qof in yar ka soo gaaray iyo hal madaxweyne iyo aniga labada madaxweyne bay horta ka shaqeeyeen iyo waxaa laga yaabaa xilligii madaxweyne kale inuu jiray laga yaaba lakiin inta ay hawlgalkoodu uu noqday waxtaan baa labada jeer muddadii annaga naga horreysay ciidankani waxa uu ka howlgelayay inuu arrimihii jabaadihii ka jiray deegaanka iyo howlihii la xidhiidhay baa loogu talagalay marka shaqooyin booliska caadigii uuna qaban karin ayaa loo diray wiimana korka shaqooyinkaas dhammaadaan sidii ciidamadii ka horreeyay ee fadno daraash la odhan jiray unbaa la odhan lahaa shaqadiinni way dhammaatay laydiin diray waa laydima baahna maadaama shaqadii loo aasaasay ay tu gaaraba ahayd xilliga iyada ee dhisnaayeen ciidankani shaqooyinkii ay qabanayeen iyo qaabkii u qabanayeen iyo aragtidii shacabka waad ka warhaysaan shacabkii aad ka dhalateen iyo xiriirkii idiin dhexeeyey idinka waad ogtihiin isbedelku markuu dhacay kadib shaqooyinka aad qabateen waad ogtihiin iyo xiriirka maanta shacabkiina aad leedihiin iyo kalgacaylka idinka dhexeeya shacabkiina iyo sida maanta qof walba oo deegaanka jooga wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa aada ugu dhirtihiin maadaama ay dareemeen inaad ahaydeen ciidan danahooda ka shaqeeya oo difaaca oon dhibaateynin maadaama ay ahaayeen kuna diirsadeen shaqooyinkaad hayseen marka taasaas ahayd laakiin isbedelka dalka ka jira iyo marxaladaha siyaasadeed mar walba hawlo cusub inagu soo kordhiyaa jira kuwa siyaasiya kuwa amni kuwa dhaqaale oo inagu soo kordhiyaa jira marxaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ay inagu soo kordhaya mid walba sideeda in loo wajaho oo loola jaanqaado oo loo maareeya loo baahan yahay bilowgii isbedelka marxalado dhanka siyaasadda inagu soo kordhay baa jira ood ogtihiin midayntii xisbiga ka mid ahayd waagaana dhiilooyin iyo dhawaaq laga sameeyey marxaladii siyaasadeed soo kordhay ahayd deegaankan xisbiyadii ka jiri jiray deegaanada in xeer qaran hal xisbi lagu midoobaday aragtidii laga bixiyay waad ogtihiin waan ognahay in maanta faa'iidada aan ka helay ay tahay dadka kale inaan waxla qabno qomiyadaha kale oo aynu isku midna wax nagu gaaray una jirin oo miskii aynu wada joogno oo taladeenii iyo wixiina cid kale ayna ku tishanayn meel aynaan ogeyn meeshaa in loo fadhiya waan ogdahay waxyaala laga saxayo oo in lasii hagaajiyo u baahan oo farabo way jiri karaan nidaamkaas maamulka iyo xiriirka dowladaha ka dhexeeya iyo waa wax laga yaabo in waxyaala badan la hagaajiyo lakiin hadda yaa ugu yaraan arrintii laga deerinayay dhibaato weyn uguma keenin waana ogtihiin faa'iidooyinka laga helay dhinaca kale marxalada amni baa hadda soo ayaa yimid oo ah in hay-adihii amnigana xeer dal ahaan muxuu ahaayey la waafajiyo sidii dastuuryadu ay u qornaayeen marxaladaasna kadabaalashadeeda iyo jaanqeedkeeda mas-uuliyad baa naga saaran taasna waa tii hadda aan ka wada hadalay aad sida fiican uga hadasheen sidaa marka loo soo dhigayo marxalada hadda aynu galay waa marxalad dib loogu habeynayo xoogii ciidanka gaarka ah booliskii gaarka ahaa ee la odhan jiray booliska gaarka ah in dib u habeyn lagu sameeyo ama reform wax la geliyo weeye sida loo dhigayo dadka raba inay qalalaase uga faa'iidaystaan hawshan ay u dhigayaan baabi'in wax la yidhaha ma jirto idinkuna waad ogtihiin waayo bal baabi'intu waxay tahay iyo dib u habeyntu waxay tahay horta aanu kala saarno oo macnayno baabi'intu waxa weeye ciidankani wuu kala tegey ninba meel baa lagu daray qaarna shacabbaaba laga dhigay mushaharkoodii darajooyinkoodii
أجب كودي هالقلة دي أي كشرين مسؤولية دي أهين تسيلات كي أهستين وحنا كم كشرين وي ولا بابي أساسا نوغن إن تودي وهاي هاي سنة يان أو شقوين كي أهين وهاي هاي يان أمني كجودها إن سوغانا درجوني كودي نسيو دي بوشريان مشار كودي يو نوهاي تسيلات كودي يو حبها هنا سيدي وهانا يا ولي هو حاوس وكرد يا أو واحد شرعي يا سن أو أن هير ديجان كو أكين الدل أورنا وقف كبوليس كا هل كان كتجا بوليس كجاركي سيدي كوا شكتين كلا ياشن قبي ديجان أسكح في المرة أفكره سوق بحال كاوت لكن هذا قف كبوليس ديجان كي إلا قوسي هيو ميلو بمرك كرو دريس كحرية كمرك كرو متوقع كمرك كرو نقطة يوي كلك وواحد سوق كرد يا حقوقه أو يجي سكرني يدرج يجي سكرني وهي إنس إذا كان بوليس كا بوليس كجار كهادي وشلها ما أنت إنه نقول بوليس كرسمي كا يدي كان إنه نقول سكرني وين كنا عصوانين عفايدة إنا خسارها يعني خسارة أتقبتين أو لا ذكرها هو فايدة يدينها وهكذا إذا شقوين إيريا أو يدك أيضا لهين أو هيسين ilaalin ta xuduudaha internationalka ee deegaanku u leeyahay ee dalalka uu leeyahay waa masuuliyadda ciidamada qaranka siyaasad lagu siiya agabay ku haystaan diyaarada u haystaan idinku aan hawsha haysani baad haysiin oo qabaneysiin shaqada dheerada aan ku qaadin qolka masuuliyadii culayskii noocaas lahayd la idin ka reebo oo shaqooyii shaqo culayskii shaqada idin saareed la yiraahdo shaqada cid kale yeelatay وحنو مرينا قف وبرارنا يعني نشرين ما هول إرادة الإسعار نشرين شقاء دي عادي القسان سألو ده وحصوها ري أمنيقا قدها ديگان كسود ديسا شالينا إذن كون باها مانتنا إذن كون باها سيدا تدك قاركي جهوريالك وفريان كيلا ياشي بور أدلالين لسين أما استامحوا هاي تشيك بوينتية دي إذن كون أدمامو لسين iyey magaalooyinka amniga aad sugeysiin iyey miyiga aad qabaayil qabaalka kala haysiin aad sugeysiin idinka un baahaynaya cid kale oo dastuuriyan shaqada la wareegi karta ma jirto waa shaqo booliska rasmiga ee deegaanka uu leeyahay wey oo idinku aad leedihiin qolka amniga gudaha iyo waajibaadkiisa saarna iyo wadaagi shacabka iyo ilaalinta shacabka iyo difaaciida shacabka intii idinka saaranta qaabka ismeedka aad u taalan ee hada u taalan iyo dreeska aad xidantihiin hadii la bedelo macnaheedu ma aha in ciidanka la baabiyo baabiin iyo in dib u habayn lagu sameeyo waa laba kelmad oo kala duwan ma aha kelmad lagu mid ah qarinaya mid la cadeynayo wey halka ciidan mushaarkiisi haysta agabkiisi haysta tasiilaadkiisi haysta darajadiisi haysta waajibaadkiisa shaqo uu shalay gudanayay intu isagu lahaana isagu qabanaya intuna lahayn dheeriga haydna cidii lahayd leeyahay ka qabtay leeyahay dhimashadii iyo dagaaladii iyo rafaadkii haysteena laga baajiyay waa ciidan faa'iido u soo kordhay waa ogtihiin faa'iidooyinka ku jira arinta idinkuna si ballaaran wanaagsan yaad uga hadashay runtii xuquuqda dheeriga yaad helaysaan dhibaatooyin oo dheeriga oo idin saarnaana way ka harayaan dhinaca kale agontii dhaawici ciidankan ku jiraysay noqonayaan sidoodiiba daryeelkooda u haysanayaan qaabka ugu wanaagsan ee iyaguna ay xuquuqdooda iyo daryeelkii ay mudnaayeen ay ku heli lahaayeen mas-uuliyad dheeraada yaa la iska saaraya waxaba yaraatay iska dhimaya iyo wax iska bedelayaan ma jiro waxaan u sheegayna marka iyagana inaan muxuu ahaayey agoon iyo dhaawac iyo dhimasho iyo cid kasta inay la mid yihiin qiimeynta la siinaya kuwa nool ee maanta shaqeynaya waayo kaa dhintay hadii aan la daryeelin qoyskiisii ka nooli damaanad iyo moraal kusii shaqeeya ma heliyo taana ilagu baraarugsan yahay inaad ogaataan yaan rabnaa qaabka shaqooyinkaad haysiin marka laga tago waxaa jira dadyow odhanaya ama u dhigaya damaanadii ismaamulkii ama federalismkii aynu haysanay
حقوق الإنسان كي يو نواد إنو سوى كورداي شان تاسانود انتا كودو هادا دادكو نستين دفاعي شعبك انتاس عدو غلغس لغي دفاعي سوى كورداي إذن كان هدي دو هبين لغو سامي يو ميشي كبحيان دادورنا ياجر تاس جوابتي دو حوي تماند دا اسمام ملكا حقوق الإنسان كا دفاع الشعب كديان كصومالي هو جامين تسياسة ديد ديجان كا ومدحين وكبل لوضو وكابيني وكحيجو وحسب وكم يدي هاي وبرلمان وكم يدي هاي إيو وليبا أضياشا قلت ده ديجان كا إيه شعب كلفت جيسة أي قانت وجرته هيدا أيضا كي وآلد كأنه أنت أسلقتان فلسة ويان وآلت دي فلسي كأن هذا سياسة ديد هو جامد السياسة ديد أي قادته دارين كشعبك يدارين كأضياش عيور ما حصل جرا نقادته ويد ما أنا دمر كوا شعب إسكتوا مني هو جامد سياسة ديد كجوناش هو جامد سياسة ديد إيو شعب إسكتوا من يا دم أنا دوا إنك حقوقه إن الدستورية هل جندي فرحة بدنا إنه كهلا يا إسمامك حق إن إسمامك إن أصور عصنه hogamiyaha siyaasadeed oo ka goonaashahaas leh ay u baahan tahay iyo shacab isku duuban waxa ino haya damaanada isku duubnideena go'aanada siyaasiga ay qaadayno ayaa ino haysa inaan xuquuqdeena u halgano oo wixii dhib ah in soo gaaro ama si maadaama dawladda hore in soo dhibaatay ay jir jireen aynu ka dhidhino oo aynu ka dagaalamo oo aynu diidnana qaab rasmiyad ma baahna shalay yadar kontan sano iyo boqol sano markii la jabhadeenay la dagaalamay qaab rasmiyad inoo dhisnaa oo aynu ku jabhadeenay ma jirin eegaynu qaab rasmiyad haysanaado marka dadku inuu dulmiga diido ka dhidhiyo oo wax ku soo socdo masiibi haday jirto oo meel go'aan uga qaato liyo boolis maanta jiri oo boolis loo bedelo iyo kuma xidna taana kuma xidna damaanad deenu kuma xidna dib u habeyn ciidan lagu sameeyay qaabka uu yaalo wuxuu ku xiran yahay ka goonaanshaheenna damiirkeenna siyaasadeenna garaadkeenna isku dubnideenna ku xiran yahay taana isaa loo ogaado ayaa iyaduna muhiima ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ku mahadnaqayaa fahanka cad ee ka muujiseen arintaas iyo sida ay ugu heelantihiin إن أدمارتي هو كان سنتان أنا فلسان دمان وهي أوامير هاي الأسلقة تي هكذا كذا هذا اللي وهكذا وأن يكون بعد ما هاد نقيا ونسوكو بكرن ما هاد نقيا ذا هولها بحسن القبطان عيدا هان شلين الهيسين ما أنتن الهيسان بريد أدبشة واحد نوتان ديالي